dib wuxuu daraasad ku sameeyay nooca diiwaangelinta doorasho oo uu qaadan doono si loo xaqiijiyo diiwaangelin rasmi ah oo dalka ka dhacda sanadka 2019 ilaa 2020. Waxaan bilaabaynaa June 2019 ilaa dhexdhexaadka 2020 noogu ekaan doontaa. Waxaa kale oo weli guddiga ku guda jira sidii loo xaqiijin lahaa qalabka ku habboon xaaladda dalka iyo duruufaheena gaarka ah. Wax badan oo maaragtay shaqadiina ah in aad baarlamaanka ugu xil saaran tihiin waajibkaas, wax allaaliya wixii talo bixin ahna oo farsamo ahaana inaad ka soo siisaanna inaad xilkiina ku sii darsataan oo waxa weeye aad iyo aad bay muhiim u tahay, maadaama aad maaragtay annaga aad accountable noo tihiin. Madax banaanidiina waxaa lagu ilaalinayaa waxa weeye inaad baarlamaanka u tihiin accountable oo aydan executive-ka aydan u ahayn. Shacabka diyaar ay u yihiin, waxaan u malaynayaa muhiimadda koowaad inay tahay shuruucda howlahaas oo dhan lagu qaban lahaa mas-uuliyad waxay ka saaran tahay baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka diyaar ay u yihiin qodobada ku saabsan wixii tasiilaad ah oo hawsha aad ku qaban lahayd, hawsha guddiga uu ku qaban lahaa tasiilaadkaasi. Baarlamaanka maadaama miisaaniyad uu ansixiyey, baarlamaanku wuxuu kula xisaabtami doonaa, gaar ahaan golaha shacabka, xukuumadda ayuu kula xisaabtamayaa miisaaniyaddii loogu talagalay inaad hawsha ku qabateen sababta loo bixin waayey.